wasaaraduna waa ku amaanaya horumarka ay sameysay saxaafadda saxaafadda waa laga badiyaa raggii yaqaanay ee bilaabayna runtii wixii ka horreeyay ilaa toddobaatan iyo labadii raggii galay saddex iyo toddobaatankii aad iyo aad bay magaca soomaalida kor u qaadeen ee idaacada hoobay ka hadlayay dhallinyarada intooda badan waanu isnaqaanay intooda u badan dhowr iyo toban beri la wada qoray koob iyo toddobaatankii waxay ahaayeen isku wada class iyaga oo cajiib inta aan maqasheen o dhan wayabka cawke ducaale naakhuude siciid baa u taqaaniin cid naakhuude dhowr iyo toban baa mar anugu si a u dhacday garan maaye isku wada class iyo class ku xiga ahaa ayaa mar lagu soo wada baxay tartan codka la qaadayay runtii meel weyn bay gaarsiiyeen oo adduunka o dhan loo qaraayo oo waxaa imika af soomaalida cada ku hadlo dhan ay macalimiin ugu noqdeen marka mala waahibo dadka qaarkiina hoos ku hagaagtay uun taariikh wacan bay dhigeen dhammaanteen waa wada ka wada dhegeysan ilaa waxaan rajeynaya dhallinyarada imika wada media oo magacyaal badan yeelatayna ilan berigii hore wariin baanu naqaanay imika intaasuu magac baa la yeeshay ilaahay waxaan ka rajeynayaa idinkuna inaa waddadii martaanoo geesiyaal qaranku xuso oo wax badan fikirkooda iyo codkooda dadka gaadhaya ka tara aa noqotaan da kasta ahow aqoon kasta ahow haddaad mar microfoon ka hadlayso oo meel dadkao gaadhaysa dhan la hadlayo mas-uuliyadda sheekh darir saaran sheekh darir tulag baa ku saaran ifi aakhiraba ama qor ama hadal ama sawir gudbi ifi aakhira waxaa ku saaran tu taaleg marka mas-uuliyadda idinkoo yar idin fuulaysaa rag iyo dumarba ma sahlana marka waxaa laydinka baahan yahay aqoon badan adkaysi badan sabri badan iyo in shaqada awoodda badan ee qof walba gurigiisa kula hadlaysa aad xilwer iska saartaa sheeko yaroo mikrofoonkiina ku xidhan anugu intaasaan kuwada daarayaa waa idin bogaadinaynaa waa idin ducaynaynaa waa idin hambalyeynaynaa insha allah wax badan baa ummadda ku hanuunaysaa da kasta xil baad saaran imika masale waxaa jira barnaamij yaroo baxa aroti toddobada waxaa la dhahdaa walaanu hurdo holaway dantaa ya barnaamij maxaa la dhahaa barnaamij suba heestaasaa la saaraa markaa la soo galayo marka aroogsa toddobaa la soo saara maalmaha qoorkood waxaan dhegaystaa casharka intuu wadoo dhan maalmuu soo qaata mawduucyo aada u cajiiba umalaha soo akhriya meelaha wasaadka ka soo arekayo waad yaabaysaa cilmiga wada ka ogaa inta badan waxay ka hadlaan maalin kasta psychology bini aadamku soo isbedelkiisa bugaag psychology ay soo akhriyaan aada iyo aada bay dhallinyarada mawduucaas barnaamijkaas ugu wanaagsan yahay dhallinyarada bugaag wanaagsan bay soo akhriyaan oo inspiration ah oo philosophy ah oo wax isbedelka ah marka hawlahaasaan aad baan kumahadaqaynaa qoladii halkan joogtayna waa umahadaqaya wixii ka nool odayaashii saddex afar baan arkayaa raggoodii waxaa ka nool iyagana ilahay cimrigaa u raajiyo marxaladan waynu ka baxaynaa maanta waa yegleel dee waaladku bilaabay waxaloo la bilaabaa wuu koraa wuu koraa wuu koraa insha allahu iyadoo wanaagsan waa kaadi wayn berita arki doonaa aad iyo aad ba mahadsantahay.